hatta waxa barbarkayga fadhiya siyaasiga caanka ee Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray in ugu horeen Cali Guray in xaaladda hadda ee taagan waxa weeye inaan kulankii gudoomiyaha xisbiga u ciid iyay wada yeesheen madaxweynaha in Soomaaliya in arinta adigu sidaad u aragto horta Faisal ba arkay madaxweyne Soomaaliya kulan taariikhi ah markii saddexaadba saddexaad oo arko marka wax iga yaabiya uma arko waxaan xusuusanahay marba waxa la weydiiyey waxaad la kulantay waxaad salaantay Sheekh Shariif wuxuu ku jawaabay oo hadda salaamay ma ibool uu qabay kolka uu arkay isaga Xasan Sheekh oo wasiirkiisii khaarijiyeed ee Foosi la socoto London buu kula kulmay waliba hudheelka uu qasbaday oo isagana uu arkay haddii uu madaxweynaha farmaajo arkayna anigu waxaa aragyada hore wax ka duwan uma arko wax dhibaato ana uma arko geesta kale siyaasi Cali Guray waxa uu ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladu ijiidaan ku jiido iyo mudac mudac ku taag ayay noqdeen wadahadaladii Soomaalida iyo Soomaaliya iyo Soomaaliland sababtuna waxa weeye waxay wax ka qaldan yihiin mowqifka Soomaaliya dowladahooda kala dambeeyey midnimada Soomaalidu waa muqaddas eriga ayaa horta u siyaasad ah Muqdisho midnimadaana waxaa looga yaqaanaa oo ay tahay midnimadii lixdankii ee Soomaaliland bilaa shuruudda ay kula gashay Soomaaliya 1970s wixii dhacayna way ka boodaan marka mowqifka Soomaaliya inta uu sidaa yahay marka halkan shaaraca Hargeysa laga dhageysto ee ay yiraahdaan midnimada Soomaalidu waa muqaddas waa lixdankii sidaanu idiin cunnay aanu idiin cunno halkana waxay jawaabtu noqotaa shaaraca hooyadiinu sheega jawaab kale uma hayaa reer Hargeysana marka wax kale ma ahayn war caqli keena oo aan dowlad qura noqonno iyo aan dowlad laba dowladood noqonno unbaynu isku haynaayo colaad kale ma jirtay mowqif ka duwan midnimadii lixdankii ma haysaan mise ma haysaa wey dad badan waxay yidhaahaan Cali Guray xukuumaddii madaxweyne Siraayo aad ayuu u weeraari jiray haddana xukuumadda tan oo arrimo badan la dhaliilayo kama hadlo oo dee waxa leeyahay madaxweynaha dee waa isku deegaan oo arrimahaas awgeed ku deynaya siyaasaddii iyo hadda maxaad ugu hadli lahaday xukuumaddii oo beryahan aan dee hadalkaagi lahayn horta dhowr sababood sababta ugu horreysa waxa weeye anigu madaxweyne walba waqti waan siiya Axmed Siraayo laba sannadood lamaan hadal maalintaanu kala go'onay xukuumadda Axmed Siraayana taariikh cad bay leedahay in badanna waa sheega waxay ahayd maalintii Cabdiraxmaan Cabdilqaadir oo siduu u jeclaa aan ogaa dhabarka laga jabiyey Mansoor maalintaasna horta aniga kala go'onay maalintaasina laba sannadood iyo dheeraad bay ahayd ta kale waxa weeye shalay markaan la hadlayay dee waxaan ahaa xusbi mucaarida gudoomiye ku xigeen baan ahaa oo cid baan ahaa mucaarid ka soo horjeeday dowladdaan ahaa maanta ma ihi dee xusbi kale ee waxaan taageersanahay kulmiye iyo xukuumadda marka taasina dee sidii aan shalay u hadli jiray uma hadli karo ulama hadli karo xukuumaddan inkasta oo aanan anigu wixii cadaalad darro iyo xumaan ah iyo sharci darro ah midna aanan ku taageerin qodobka saddexaad waxa weeye waxaan ogaaday shaw dalkaba inta waalaysa qolo ee ugu mucaaristaynaan jirtay intayadii sanadta un baan u ahayn raggii iga hadalka adka ee Ibraahim Dhegaweyne lahaa ee Maxamed Xaashi Cilmi lahaa aan wada mucaaridka ahaan jiray shalay maanta wadaadka way ka meermeeraan oo labada askari waxoogaa ka meermeeridii way jirtaa oo qabyaalad maaha taasiye hadday qabyaalad tahayna waa sanamnimada ee tareerka maaha Cali Guray ugu dambeyntii su-aal yaro kaftana waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Facebook ee isticmaala qoraallo badanna halkaas aad dabcan soo dhigtaa bal Facebook iyo hawlihiisa waran horta Facebook dee social media ka mid yahay aniguna beri horaan waxa ii geeyay ka sheekeeyeyo
waxaan idhi cara iigeysay facebook oo markii la iga xidhay tv-yadii ee la iga xidhay jaraa'idkii ee aritaal kale waayey ayaa facebooka doonta maantana caalamka midiyihii rasmiga ahaabaa wuxuu ka qaataa social media marka social media anigu twitterkana waan leeyahay oo wixii ka soo baxa facebookayga twitterkana wuu ka soo baxaa waanu hawl yar yahayo fariintaydu waxa ugu muhiimsan waxa weeye fariintaydu inay gaari karto cidda aan doonayo kaasaan ku gaarsiiyo mahadsan Battery Kosar Maxamuud Telefishanka Aerial Hargeysa